halkan waxaan caawa u fadhinaa xilligan in nabad iyo mataqaanaa degganaansho aan u helo deegaanka hadda aad maqlayseen oo Balanbale iyo Gureceel marka la yiraahdo meesha hadda dhibku ka jira waa eeraya Balanbal soona Balanbal weeye in maaragtay dhibkaas ka socda halkaas la joojiyo dadka wada joojiyaan maalin walba inay ayagu gacmahooda iyo lugahooda ku raadsadaan dhimasho ee shaydaan uu ku adeegto oo dhimashada uu dhimanayo uusan fiirin adduunyada maxaad ku helaysaa waaba ka tagtaa aakhirasi maxaa kaaga horeeya uusan midna isweydiin waxa weeye dadka la jooga ama waxgaradkana aysan ka celinayn waxaad ogaataan dhibka dagaalka iyo dhibka cidda diraysa cidda dembiga gelayso gacanta wax ku gudbinaysa inta ku farxaysa dhammaantood ilaahay agtiisa cadaab xun oo aliimahay gelayaan waraalihiin alla ma yahay waa idin ehbinaynaa cadaab ha raadsanina adduunyadana dhibaatad ku jirtaan aakhirana cadaabad gelaysaan waxaan leenahay annagu waa go'aansannay nabad baan qaadannay waa heshiinay annagoo idinka wakiila dadkeenna noo furmaha jooga ama deegaanka deriska ka ah oo isu muuqdaan aqalladoodii oo iswada yaqaana oo midba midka kale raadkiisa iyo magaciisa yaqaano oo ayihiisa yaqaano oo wada ehelka oo iswada dhalay waxaad yeelaysaan annagu nabadda aan qaadannay adinkaan idiin qaadnay inaad qaadataan ood ku raalli noqotaan waxaan kaloo idiin caddaynaynaa caawo nabadda aan halkan ku heshiinay ciddii jebisa ama isku dayda inay nabaddaas ka hortimaado waxay la kulmi doontaa wax aysan hadda filanayn xaaladdu sidii hore maahan arrintu waa isbeddeshay awood ciidan iyo awood maamul iyo awood dowladeed oo gacan adag ku qabanaysa dadku galana kii wax dila ama kii wax biya uga dabagelaysa ayaa idman idinla soo aaday caawana idinla jooga oo meesha aad joogtaan idinla jooga mana soo noqonayaan nabaddaasay sugayaan ciddii nabaddaas ka hortimaada ama isku dayda dhexdeeda inay falka fuliso ama istiraahdo kala dhuumay meel kale ku sameey waxaad ogaataan inaan aysan dhuumana karayn lagana harayn la aynu ku badbaadayn oo ay dhibaato xun la kulmi doonto ciddii nabadda ka hortimaada nabadda ogolaada qaata waa noloshiinnii waa jiritaankiinnii waa degganaanshihiinnii waa maaragtay dhibka idan haysta daawadiisii weeye nabaddu nabaddu wax walba ayada daawo u ah abaartay daawo ka tahay nabadday daawo u tahay noloshay daawo u tahay jiritaankay daawo u tahay war culayska idin haysta iyo abaarta iyo colka aad daabulaysaan dhibaatada idinka haysata iyo noloshiina dhibka ay ku haysa miyaadnaan arkayn dhibka ka nasta nabadda aan idiin qaadnayna qaata annagu nabad baan idiin qaadnay nabadda aan qaadnay ragga iyaga caawa hadlaya nabadda aan qaadnay inta afka ka sheegna kama hari doono waa daba taagannahay waa idinku kontaroolaynaa waa idinku daba soconnaa ninkii fal dembiyeed dambe galana waa daba joognaa mana uga harayno mana ku cafinayno dadka walaalaha oo alaadu dhex martay oo Balanbale iyo Gureceel oo dhimashada iyo dhaawaca ayaantan ka socdeen arrimahoodii in lagu soo dabaalo xal nabadgelyo iyo amni iyo heshiis sidaasaanu go'aan ku gaarnay haddii aanu nahay ugaasyada beelaha iyo odayaasha beelaha iyo haddii aanu ku nahay intii musluuxa nabadda danaynaysa oo dhan iyo ergooyinkii dowladu samaynta galmudug dhammaantood waxaanu isku raacnay xabad joojin in laga sameeyo hawsha u dhaxaysa Balanbale iyo reer Gureceel hawshooda waxaan isla gaarnay
in ciidamaan u soo dirnay amni labada beelood waxaan leenahay ciidamada amniga la shaqeeya wixii dhaqdhaqaaq sameynaya na si dhab ah uga hortaga tilaabo sharciyana uga qaada waxaan u sheegaynaa beelaha beeshii inta hawsha lagu jiro fal samaysa dambigii ka dhacay carradoo dhan mas-uuliyaddeeda inay la wareegahayaan ciidamaduna u arkahayaan nabadiid ama midnimada guud oo Soomaaliyeed iyo maamul u samaynta ay burburnahayaan oo ay yihiin dad haddeeg aan doonayn horumar iyo midnimo guud oo Soomaaliyeed iyo maamul u samaynta deegaanka taasaa lagu tilmaamahayaa qolo walba waxaan leenahay isxadada nabad soo dhaweeya amni soo dhaweeya wixii idin gargaaray xisaabteedii waxaa ka wada hadlahaya odayaasha deegaanka iyo ugaasyada meel bayna saari doonaan arrintaasaan rabnaa inaad wada dhageysataan lana shaqaysaan ciidamada amniga aad la shaqaysaan waxaan rabnaa marka ugu horeysa tacsi dadkii dhintay maalmahan dhimanahayay waxaan ilaahay uga baryaynaa inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun ilaahay inuu naxariisto eheladay ka dhinteenna samir iyo iimaan alla ka siiyo annagana dabadood aanaan fidnoobin baan ilaahay ka rajaynaynaa waxaan rabnaa inaan halkan dadka ehelka oo walaalka ah oo deriska ah oo maalin walba dhibaatadu ka dhacayso oo isku dhimanaya inaan halkan uga soo jeedino baaq nabadeed annagoo salaadiinta iyo ugaasyadiiba ah labada beelood waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waxa meesha yaalla oo foolxumada ah oo geerida ah oo maalin walba dhacahaya oo dhibaatada ah aakhara la'aan baa laga dhaxlay adduun la'aan baa laga dhaxlay deris la'aan baa laga dhaxlay walaal la'aan baa laga dhaxlay wadaniyad xumaa laga dhaxlay iimaan la'aan baa laga dhaxlay sidaas awgeed waxaan rabnaa hadda ka bacdi dadaal badan inaan ku bixino inaad arrintaas dib uga noqotaan qof kasta oo mas-uul ah ama dadka dhibaatadaas ka shaqaynahaya ama dhallinyarada waxaan ugu baaqaynaa ama labada beelood ugu baaqaynaa annagoo isku duuban salaadiintii iyo ugaasyadiiba waxaan ugu baaqaynaa arrintaas in la joojiyo waa dhammaatay colaadii nabad baan ku baaqaynaa nabad baa la qaatay wixii dhammana waxaan kaga wada hadli doonaa sidii maaragtay salmugis baan kaga wada hadli doonaa wixii dhamman wixii amaan maaragtay lagu dhaqmi lahaa fadhi baa looga wada hadlayaa dadweynaha baaqaasaan u jeedinayna saacaddan ka bacdi ninka isku dayo inuu col abaabulo ama uu dadilo keligiis bay ku noqonaysaa reer hebel iyo kaas iyo heblaaye iyo midna maahan keligiis bay ku noqonaysaa intaas waa baaqaanayn faraynuu guud waxaan leenahay dadka iimaanku ku dambeeyo waxgaradka ahow la shaqeeya ciidanka ciidan baa jooga ciidan baa jooga la keenay dowladdu keentay idinku mushaar ma siisaan caano iyo biyo inkama rabaan la shaqeeya si lillaahi oo daacadda ula shaqeeya dadka finawalaha la qabto oo la shaqeeya dadka waxgaradka oo imaanku dambeeyana intaasaan leehay waxa weeyaan dhibka jira oo aanu maqalnay weeye ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaahay inuu naga qaboojiyo annaguna waxaan ku baaqaynaa sidii ugaasyadii ugu horreeyeen waxa la yaa baaq nabadeed inaan samayno annagu waa qaadanay ka ugaasi ahaan ka odayaal ahaan ka culimo ahaan waa qaadanay ilmahanaga hadda dhibku jiraa rag weeye ragna sidiisaba yaraan loogama xisaabtamo waxaan idin ka codsanaynaa waxa oday aabayaalkeen iyo odayaalkeennu qaateen inaad la qaadataan meeshiinna inaad ka odayaysaan ood ka shaqaysaan haddii alla yidhaahdo waxa weeye nin ragaha wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi nabad iyo caana waa buu yidhi sheekh midda dambe maxaa isugu lugoyn buu yidhi hadduu nabad waaye isagaaba caana waaye walaalyaal waxa weeyaan nabad waxaad ku weyday dhib laguma helo dhibka aakhare iyo adduunba beel qofka haddii la yiraa wuu kula dagaali waxaa lagu jiro hadda meesha ka yeerahayana waa wixii aakhare iyo adduunba lagu seegi lahaa waxaan idin ka codsanaynaa sida waalidkiin iyo ugaasyadiinni iyo odayaalkiinni iyo culimmadiinnu baaqa idinku soo direen adinkuna meeshiinna mas-uuliyaddiinna inaad ka qaadataan haddii ilaahay yidhaahdo intaasaan idinku baaqaynaa lamahaya aagga balanbal balanbal iyo nawaaxigeeda inaan baaq wada jir ah u dirno caawo oo aan u marinno hawada insha allahu tacaala kow in ilaahay ka baqaan
colaadaasna ay joojiyaan xabad joojin marka koobaad horto ay ka hirgasho meeshaas colka isu dhuranna la kala qaado ciidamada la diray ee maamulka uu diray ee dowladda Soomaaliya ay dirtay ee wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda amnigu ay direen oo galmudug laga direen loo hoggaansamo loo dhaganuglaado lala shaqeeyo odayaasha deegaanku ay la shaqeeyaan culimadu ay la shaqeeyaan dhalinyaradu ay la shaqeeyaan shacabku ay la shaqeeyaan si aan u gaarno maslaxada aan doonayno oo aan u rabno deegaanka inay ka hirgasho in ciidankaas lala shaqeeyana waa ka codsanayna qodobka labaadna insha Allah ta'ala odayaashu waxay diyaar u yihiin inay wada hadal rasmi ah oo aad u qoto dheer oo aan rajaynayno colaadii muddada dheer soo socota inuu soo afjaro inaan meeshaan hadii Ilaahay ku galno meelo kale aan ku galno dawladda Soomaaliya aan la kaashano Ilaahay weyn oo xasiiskan aan la kaashano walaalayaalu nabadaas aan caawa ku baaqayna naga aqbala nala shaqeeya nala qaada deegaanka ay qusaydaha nala qaado wabillahi tawfiiq wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.